war-saxaafadeed kani oo ka soo baxay shirkadda qaabilsan adeegyada badda dekedaha iyo maraakiibta qaybteeda somaliland ee la yidhaahda brim africa limit ayaa u dhignaa sidani annagu ah shirkadda maka iyo madiina qaabilsan adeegyada badda dekedaha iyo maraakiibta lambarka diiwaangelinteeduna yahay 8-3-7-7 iyo brim somaliland limit oo diiwaangelinteedu tahay 5-8-4-6 waxaan warbaahinta somaliland u caddaynaynaa waraanu ka akhrinay oo ku saabsan shirkadaha iyaga inuu been abuur yahay qodobka koowaad ee war saxaafadeedkani waxaa lagu sheegay maxamed xasan ismaaciil al soomaali oo jinsiyad sacuudiya lihi wakiil kama aha shirkadaha iyaga qodobka labaad ee war saxaafadeedkani waxaa lagu sheegay waxaan u sheegnay arrinkayga xiriiraaryaha guud ee qaranka somaliland kiiskaygana waxaa baadhaya xafiiska baadhista dembiyada sida ku cad warqadda tixraaceedu yahay ha la ga xariijin ha xariijin ha 2017 taariikhdeeduna ay tahay 15-3-2017 qodobka saddexaad ee war saxaafadeedkani waxaa lagu sheegay waxa kaloonoo yaala kiis ka socda sacuudiga tixraaciisuna yahay 8-8-10 oo ku beegan jimcaha taariikhdu tahay 7-4-3 sannadkii jiriyada sidaa darteed wixii war ah ee sidaa ahayn ee laga sheego shirkadaha iyaga waa been ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedkani ismaan axmed ismaan star tv hargeysa